hay'adda sirdoonka Mareykanka ayaa u sheegtay maamulka madaxweyne Biden in kooxda Taliban ay la wareegi karto inta badan Afghanistan 2-3 sano gudahood waa haddii ciidamada Mareykanku ay ka baxaan dalkaasi ka hor heshiis awood qaybsi ah oo dhexmara labada dhinac ee dagaalamaya. Haddii ay tani dhacdo, waxay u ogolaan doontaa Al-Qaacida inay mar kale saldhigato Afghanistan. Wargeyska New York Times oo xiganaya raakiil Mareykan oo aan la magacyadooda la sheegin ayaa sidaasi wariyay. Madaxweyne Biden ayaa go'aanka gaaray in kowda bisha May uu qaybtii ugu dambeysay ee ciidamada Mareykanka oo gaaraya 3,500 oo askari ka soo saara Afghanistan, taas oo qayb ka ah heshiiskii February 2020 uu maamulkii madaxweyne Donald Trump uu la galay kooxda Taliban. Wargeyska New York Times ayaa ku waramaya in qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka ee door bidaya in ciidamada Mareykanku ay sii joogaan Afghanistan ay adeegsanayaan warbixinta sirdoonka si ay ugu doodaan in ciidamada Mareykanku ay dalkaasi sii joogaan kadib waqtiga loo qabtay ka bixistooda ee 1 bisha May. Aqalka cad ayaa diiday inuu ka hadlo warbixinta sirdoonka oo la diyaariyey sanadkii hore. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ayaa Khamiistii ka sheegay shirkiisii jaraa'id ee ugu horeeyay uu ku qabtay dalka Mareykanka in ay adkaan doonto in la raaco waqtiga soo saarista loo qabtay, oo sidoo kale u baahan in lagu saaro ku dhawaad 7,000 oo askari oo ka socda ciidamada isbahaysiga. Laakiin waxa uu kale oo sheegay in aanu sawiran karin in ciidamada Mareykanku ay dalkaasi sii joogaan sanadka dambe. Taliban ayaa jimcihii sheegtay inay dib u bilaabi doonaan dagaalada ka dhanka ah ciidamada shisheeye haddii ciidamadu ay sii joogaan kadib waqtiga loo qabtay inay dalkaasi ay kaga baxaan. Xariir Qosaar Telefishinka Star, Hargeysa.